Tani waa Zeynab Xabse waxay ka mid tahay gudoomiyaasha da'da yar ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dhaawacyada ka muuqda waa kuwo soo gaaray inta ay hayso, ayna sidoo kale ku guda jirto xilka maamulka degmada Warta Nabadda ee ay Hormuudka ka tahay. Xabse oo ka hadashay kulan sanadlaha soo dhammaaday ayaa sheegtay inay habboon tahay in dadku iyagu ay wax qabsadaan oo ay hagaajiyaan xaaladaha ku wareegsan noloshooda caadiga sida dhismayaasha burburka iyo nadaafadda, iyadoo hoosta ka xariiqday in dadku ay yihiin dowladda, dowladduna tahay dadka. Qof baa dhalinyaraha wuxuu soo boosti garaynaya gurigiisa hortiisa wasaq taalo ama jajaban uu soo boosti garaynaa, markaasu wuxuu ku leeyahay dowladda meelista meeshaan waa haddii gurigiisa albaabka uu ka geli lahaa, dowladdu meelisto ganjeelka gurigiisa. Sax dowladdu lagugu sheegayba waa adiga maalisatid oo ka qayb qaadatid. Dowladdu maaha dad cirka ka imaaday, maaha furumo kaloo wax qabanaya, ma aha maxaa la yidhaahdaa canshuurteenni yaa la qaatay. Runta intiina meesha fadhisa canshuurta waddanka ma bixiseen, dhammaantiin ma bixiseen canshuurta waddanka, waxaas ku samaynayseen kan ku samaynaysay. Annagu way iswada ognahay qof walbaayo waddankan teet uu ka qaadan karo oo dhallinyaranimo mentalitygii hore ee wax lagu doonayay, mentalitygii hore ee qabiilka ahaa, mentalitygii hore ee guriga ahay aan iska daalna. Sidaas darteed siyaasaddu waa ka qayb qaadata, waaba ku jirtaaba kama maqnin, waddanka horumarkiisa aad ka qayb qaadanaysaa. Xabse oo soo hadal qaaday weerarkii ay ku dhaawacmeen dad ay iyadu ka mid ahayd, sidoo kalena lagu dilay mudan Cabdiraxmaan Yariis oo ahaa duqii magaalada Xamar, ayaa sheegtay in bulshada looga fadhiyo feejignaan iyo wada shaqeyn xagga nabadgelyada ah. Arrinta xadirnimada walaalayaal, dhammaanteen waxaan wada ognahay dad dulmiga iyo dhibka ka shaqeeya inaan naqaano xaafaduhu ay degan yihiin. Ma idinla tahay qofkii anagiina qarxiyo gobolka Banaadir qarxi ka dhacay inuu ka imaaday gaariga ama qofkii ama wixii imaaday inay duur kale diyaarad ku imaado markii cirka kasoo dhacdo ma soo raxgashay? May guriga kasoo baxeen oo leh maxaa la yidhahdaa community degan yihiin, dad degan yihiin, maxaa la yidhahdaa deris buu leeyahay, waa naqaanaa oo annagiiyaa naqaanay qofkiina qarxinaya. Dhaqdhaqaaqiisa waxaa laga yaabaa hadda markii dhibka uu dhacay dad badan oo idinka inta idaawanaya ama fadhiya ka mid ah inuu nala wadaagayo leeyahay hebel walaahi saasuu ahaaye kana aheede cirka saas buu ahaa, maxaa marka hore noola wadaagi weyseen? Information sharingka haddaad idinka dhibkaad ogtihiin annagii nala wadaagi laheedeen oo dowladdu iyo shacabkeeda isku xiran yihiin, argagixiso maba soo gasheen wadanka. Halkii mid oo soo galo wuxuu ku noqon lahaa qolkan libaax hadduu soo galo siday ahaan laheen, waa naqaanaa soo maaha, libaax ma u fadhin laheen. Qofka argagixisaa ee xaafada ku jiro haddii dhammaanteen aan la sheer garaynayn hay-adaha amniga iyo dowladdeena qeybaheeda kala dugan, wuxuu agteena ka yahay libaax soo galay. Carha la dhaafa libaax maanta meeshan soo galo kusoo goostay, askarigu wuu u taagan yahay qofka dhagaxa ku tuuraayo, qofka kabta ku tuuro, qofka qeeliya qeelo keliya warwaawarey ka cararay libaax waayadaho, intaas buu agteena ka ahaan lahaa qofka shabaabka. Maxamed Amiin, Shabelle TV.